Galaxy. Eu nasci, ricordate, ricordate, io nasci. سلامي ترابي قاس انك سلامي يا ناديرو حمسة قراتو انك سلامي يا طاهر وانيقا حليها في عانتها ولا لا وان سلامي يا ايو الرمى warka war maxaleysan warka saa u soo laba dhigdhiga tarabigas maxaleysan ade ii war hamse royal wan ka qaadi walaalo salaam ya اسماعيل آذن فيد لميلا عليكم السلام محمد بنت عبد الله عليكم السلام أحمد يوسف بوس من دبات هاي ما شالبان هاي أنو tarabigaas caa waxaan ka hadlaynaa dhalinyarada dhalinyaradu hakay soomaaliland ka taagan tahay dhalinyaradu awood intee le'eg bay dalka ku leeyihiin dhalinyaradu maxay qaban karaan iyagoon cidna ku tiirsanayn keligood maxay ka qaban karaan heerkay waddanka gaarsiin karaan waxyaabahaas aynu ka hadlaynaa caawa dadka saynu usoo jiidanaynaa cadowga saynu iskaga difaacaynaa dhalinyaraan ciid oo qorana waan u baahanahay sagal cabdi calaykum asalaam maxamed amiin waan kaa qaadi walaalo wanku salaamay aniguna abtiyo iska waran xamse royal haata ugu xooga badan bay ku leeyihiin shaabir wanku salaamaya tarabiya waa udubka ugu dhexeeya
hawa udub dhaxaadka meel kasta way ka soo galay udub dhaxaadku kaliya tamaha dhinac kasta la eego walaweyntu ma salaamin ayagana in axmed jaamac inda cade adigaa qurux badan walaal thank you very much axmed maxamed xuseen ciidanka ma ku qoraa waxaan u baahanahay dhalinyaro ma garanaysaa ila shaqaysa qaaran ciidanka qoro yaa doonaya maxamed suldaan waan kaa qaaday salaanta nuurdhaanto nimcaan deeg nimcaan maxaa tiri kumaan fahmin ku soo celi axmed maxamed xuseen diyaar thank you very much axmed maxamed xuseen su-aal baan ku weydiinaya waxaan ku weydiinayaa dhallinyarada doorkii ka mudan yihiin somalilan calankiina wataa loo heese dul cagaarsan ku cawe bay dhaahdeen aniga askari ma noqonayo nimcaan deeg nimcaan deeg adugu shaqaad oreyda qaranka waxaysaa marka you don't need to be askari balaakiin way ku fiicantahay inaad soo tababarato anyway nolosha qeybaheeda kalena inaad soo aragtid is good inaad soo aragtid so wariyanimada uun ha ku tagnaanin nolosha qeybaheeda kale soo arag askarinimada soo eeg beeraha sida loo soo eeg badda sida kaluunka looga soo guro soo eeg waxaad soo eegtaa milixda sida loo sameeyo adduunku fara badan yahay niyo arrimahay la soo eeg bal nimcaano nolosha ma fiicna inaad meel keliya tun isku taagtid dhalinyarada somalilan maxay ka dawan yihiin waal caawa inaan ogaadan doonaya maxay uun dowladda uun sugaan inay wax u qabato oo shaqo loo sameeyo oo waxyaabahaas iyagu maxay shaqo u sameyn waayeen maxay ciyaaraha u abuuri waayeen wax dadka soo jiita maxay u sameyn waayeen taasaan doonaya caawa ogaado nimcaan geelba daqanaysa oo daas waa way fiican tahay geelana inaad daqatood soo aragto aad iyo aad buu fiican tahay of course waa waxaad xooluhu waa waxay lafdhabarta somalilan weeyaan geel iyo xool iyo lo xoola iyo looba inaynu dhaqano ha intaynu xoolaha dhaqno niyaradaynu waa inaynu kaluunka imika soo guranaa أحمد مفيري أحمد محمد حسين محي سميان واركا ما هيو أحمد سو إيو سو يبال إيسو شاك هبلها سومالي لان ها هبلها دالي يرادا هبلها دالي يرادا وحييني كشقيان وحويان وحيابها wallaahi iyaguba waa inu lasoo tababaro askarta loo soo tababaro ay nolosha qeybahooda kala duwan soo ogaadaan iyaguna ya shaqada waa la kala leeyahay dee laakiin dumarkuna xataa way kala adag yihiin so dumarka waan u naxariisanayaa markaa ragga in baahana ragga dhalinyarada weliba xooga leh dumarku shaqay hayaan shaqada waa loo deynaya
ترابي غاس ها واتصحصن هاي جيلا يو ها قضا قضا يا بارح ابو قضا انا عبد الرحمن هيتش عبدي هاي يد فرفرعوني دان كو مغعابا ماي horta anu dhalinyarada dhu waxaan ku sameyn lahaa wallaahi askarinima u soo tababari lahaa noloshay fahmi lahaayeen marka si fiican bay u fahmi lahaayeen marka shaqooyin badan bay qaban lahaayeen tababar salaada marka laga biyo qabow lagu shubo salaada tukada lagu dhaahdo inteeyo 19-18 mile orda lagu yidhaahdo haddana exercise sameeya lagu yidhaahdo haddana objacda ciyaaro wallaahi wax badan baa lasoo qabsan lahaa ha dad bay cayso maaha mama arkay waxay cayo ha achar bay shaqaynayaan anyway waan bloggerayna qofka tamay cayan arko thank you khadar cali wada kiba diga horeysay waa saxdi aniguna waa soo socdaay wadi soo dhaweynaysaa una wen wada shaqaynna ka shaqayn nimcaan askariga waan jecelahay waxyaabahan ku jecelahayna waydiga shakeeca waxaan ku jecelahay maya naga taa idinkama sheekeynna mar kale caawa askari lagama sheekeynay dhalinyaradan ka sheekeynaya ha waan bologaraynaya waxa dambe caytamaya anu waama nahayba askariga already وان هاي وان هاي بسم الله الرحمن الرحيم حقا ليك ماما ربا اوكي ميسي ميسي say my name بو يدي ما سمالي بات هاي محات هاي وحات هاي بل شك انا دير اديا اسكا سو نقو قبيلي انا بير ان كاسي محمد يس محمد احمد شيخ kabiile of course inagii balanima oo nimanaya ah waa soo socdaa dhawaan baba nimanaya insha allah wadii si diyaarinaysa beertaydii qoraal badan ma arkayno marka ay dhaafiyo haddaan idin dhaafo insha allah iska raali noqda yaa ay waxi ay oo ma arkay aniga arag yaa qadad weyntu meel aan loo baahnayn umay dafs ka soo yaraxdaan come with topic waan hayaa dee dhalinyaradan ka hadlaya ee adigaba leyd kusoo biire salaanta naga qaad cabdi xaashi you need to calm down yourself haddaan suuxo maxaad ka faa'iidaysaa nimcaan كبيرة نو عارف وجهه شنو نيكا سال ما حنا شيخ وانا قب بلن قاضي الو وحنا لما تسين النيو انا كاسا لو قب بلن قاضي لو دولا نناي دانيارادان كحلي اترابي كاس Edna Ali Yusuf soo qabo salaamay horta walaal marka hore okay insha Allah Mohamed ma garanayo walaal waxay caayo reer waxay meel ay ka soo jeedaan insha Allah way duceen yaanu anyway achar way shaqeynay aan iska daay أشر كي إيش غاي إيش غاي أشر سفي عن أبابا ما وان سلامة هاي وان سلامة هاي
وانا سلامي يا لمي بلو بلو قرية قفتني شعني بي بلا بحدي وين عايتة مسا وابدكو خسارتي قدد وين تاني قحبه ولا بلو قريني امك انا سوق وين يا مجرد كنت واحد يا لو حتى ما قرني محقين كو سقطها أبا بي سلام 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 هاتي وحن سؤاله دي ويديه بل كجوابه قالي يرد سومالي لان ما حي وحو سمي وعين عيارة هو كلمة حيو سمي وعين عيارة عن أدونك كتشرين بوراهاس أدهي ستال محاد وقسمي ويدين عيارة sida halkan dadku barafka kasoo barafka ay ka sameeyaan ciyaaraha ay wax kasoo iska soo daayaan idinkuna ma iska soo daysaan bal dhinacun aakhiriya adduunka bal aad raacdaa leh waxyaabaad haysataan maxaad wax uga samaysan weydeen komankan waxba akhri mayno ku dabaqnaba qadad weyntiiba maxaanu ka garanaynaa dib wuxuu common baa soo wada daba dhigaysaa ani bifaf ma ani yo bifaf tiba caawi kama qale hayaa san kaga soo buufinaa ina facebook loo sameeyo yar wax lagu soo buufiyo waxa laga soo buufiyo pif أني أروح بعدين إذا لقبان لا والله بروح أسمعني إذا كسر ولا دادين لحد لا ولا تارو تارو نظر عناني حاجة أنا ما أفضل إذا أنا بعدين الدولة دي شقان وما سمعنا الدولة دي محي إذا كم حد يحس ما يويد ماسك حبو إلى هذه السيئة إن الواح كفكر تان أو سلفر يساتان أو قبي على الدنيا وحل ماشة كسر تان أو بروح أز كسر ولا دادسان تمر خدي إذا كم إن الأول تيسان أو لايك moraalka u dhistaan idinku idinku markaad wax qabataan chatkana dul fadhidaan ka kacdaan farxumada kulaha adiga qurux badan salaama isoo qaba abaayo meesha abaayo kuma jirto war abaayo meelaha ka raasanayo meeshan abaayaku ma jirtee huunayo waa naqaana anagu huunayo walaal iyo walaale iyo inaadeer iyo inaabti waxa ma garanaysaan caashona lay meelada caasha la ilaahda aniga caasha nagu dhaha tii kale wallahi hawada saa idinka saareen meeshan huuna dhaha huuno huuno anaga idin barana qadaad weynay qadaad weyn maxaa loogu bixiyo horta ma ماي قداد وين حاجة لما قداد كسموهن سموهن anyway واحد حسن كبح حبل تد كان يعني راح أنا أو تد كي هذا كرشة كسنة أنا كنت عايز ها واحد يدي ودي ده اللي يرانو مركز واحد بدن بيقمن كران إن بيرها قطع إن عيار سميسة أو بورها عيار كسميسة إن بدأ عيار كسميسة إن ده الحين سميسة maxaa jira adduunka waxa meesha horta bal anigu waan idiin imaado anigaaba idin kala hagaajin doone liya caydiid ung salaamaya walaalo soo dhawo soo bal arrinkaas ka sheekeeya qof walaba bal maxaad ku fiicantahay xaggaa kusoo qor waxaad ku fiicantahay بورت الشيخ والله قصو بود بود هقصو بودي نادي وح لقول عيارة دكو سوتشي تس وسمايا وما حدد كينني
قدد وين بيديك هكا طريق عبد الله الشيخ عليكم السلام محمد الشيخ ولا على قدد وين تو هكا دح ماشي انت هذا وقت يا لايك شمريد سومال لانو بيسا اوغو تاغيهن إني شقية شعوة يعني أريمه ذي ميله هذا كشقية يعني إن شاء الله مركا إن شاء الله بل أنا قاعدين يعني من دون بل مركا سين وح فرسمين لا فرسموين فربضن آدي آد بن أو فرسمين لا وح يا وحاس عبد الله شامع أنكولا كفتمي ما أرمات حي ما يسو مال لما نحي ولا لا أرمامي هي Thank you very much. أرس حوايا طوتي حيري قداد وينت وحبي قفصتي شاتك كاكا شاف كيجي واحد يجي محيي ديك قال يديك أمانو كك عنا أمانو لبضة تارو تارو راعني قدادويني ندايا فرحان هدي لي محقو قصر لساني وطن كيما نكونو قوني نايا وني شقيني نايا عبد الفتاح إنك عص سلام يا وانا ديني مريا واحد كلاي وان عصان كاي واحد عصي مجري مركا ديني ما دي لبضة تارو تارو مالا راعي إن شاء الله اما بورتا شيخ واي بطل قروح ذا بدل ان هاي سنوين وحيا وبدل كسمعنا سوراو واحد كوفي عندي بلعا وحقس حقس كان نو لو واحد كوفي عندي هاد بير قدس كوفي عندي هاد ان وح سميسو كوفي عندي هاي وحيا وها سوره من الحقن واحد كوفي عندي برسو سوديغا تيمي تاتي مقعيدي وسكود عبد الرحمن واد ما صنت ولا لا خير ما كورتشيني مركز انا ذا ريال بالواحد ارن هيسان عاو هكا كوسو قربل وانين ايجي يا بلد شكرا لنا هنا ورد سلامة نسيان عبدي عليكم مثلا عبد الشام بايلوت بايلوت بات هاي بايلوت واح كلاكو بدلني والديارة ذا مجراني انت الديارة ذو ايماني يعني واح كلاكو اينا تسيقى بتيت ان شاء الله صور كارينتا صور كارينتا واد في عانت هاي واح كرانا يسكوت يادونا عبد خالق وحكو في عيسى من بيرها ها وحيا بلا الأنبا هن هاي إني نقابن دي بيرانا إيو أريمهاس لامي يدا أيان دي سيا أوه ياسين حسين لامي يدو دي سيا تدكي إيقا وحان كوش على وحان ويا والله بلا واتد ديك لويان هاي قادا وين دوا والا إغنور غريا إغنور بالغو سمايا دواري
qoraalkii baa farabatay be iska dhaafa madaxweyne. Maxamed Sheekh. beeraha waa in loo bato. Inamaaba yidhi beerahan qodayna waa inama fiican. Qofkii ay tamaya wanbal baluughaadii niyo xiniyo qoraalkii uu farabate. Dhalinyaradu caawa markii ii sheegta dee qaaciga oon ku tuuraya marka caawa shaqada aynu ma caawa hayno aynan dhameyno markaa qaaciga aynu ku tuuraya yaa qaaciga I like qaaciga. Hey Maxamed Axmed wad hasbad soo qortay mun akhriya ma akhriya nagata khribin. Samaan ayaa lagu hodma of course. Waan salaamayaa waxaan ku leeyahay insha Allah maalin dhow. Shaqayn isku ognahay waan idiin imanayaayo. Labada daamood daanu maynu raacaynaa mogta. Anba Soomaaliland taa Soomaaliland maynu ka dhigaynaa dee anba. Hadda mayla garateen. Ma aragtay waxyaabaha iga qosliyay magaalada saas
هرده واحد قال وين تعالوا ما بقى جوا واحد سوق راني واحد قال و... ما بقى جوا هرده لكن ده كريس ما أنا ما تعالى واحد يا بقى سوق ران إن بايدي سو ما أنا سؤال إنسان أرجع سو ما أنا سؤال إنسان قصر كوالا يقدر بعد سو ما أنا سؤال إنسان واحد تمو كله وانا المسا عطيه كنت هاي كفايا ذكر يا سومالا موقتي سومالا هيبدي يشرف في كل الموقتي قال وين تنسك قال قال لي سماشن كسو يا عايتم يا wax sharaf way dalkooda ku leeyeen ma jiraan waa dad la wada haysta weeyaan niyada ka wada xun markaa caydi wax yar ay nacayna waska tul qaadanna moqta in maska xad laga gumaysanay weeyaan walaal bila masakiinta oo kan xawan caawin lahayn ba walaal waa dad cid kasta afrikaan iyo cid kasta isku tagto oo la maamulo weeyaan moqta anu markaa caydi yar ay caayan lama wayaa kaga nafisan atad niyada laga haysta markaa dadkan ilaahay meel ku dhaqay meel degana ma garanaysaa waxay yeelanayaan in fiican iyo in xun iyo in aan waxba qabsan karin iyo in wax kasta way iskuga jiraan moqta marka Soomaaliland of course waa dad ilaahay meel ku dhaqay oo wax kasta iskuga jira dad fiican dad xun marka inteena fiican ba badan maasha Allah Soomaaliland halka heerka ay gaarsiyeen in yaroo xun kale way iska jirtaayo oo dad kale soo diraano haga sunka shaqeeya samarka intaas intaayo insha Allah waxa ka qatul qaadanina ha marka insha Allah khair baan idin wada rajaynaya inta xumaanta wada xumaanta joojiya insha Allah anigu wax xumaan ma jecelin dadka Soomaalida waa soo dhaweynna insha Allah markaas Dewa sidaas. Haa, mashallah. Soomaaliland ha guulaysato. Amin. Maxamed Cali. Wal waxaad fahmaysaa waxa aan idin adeer. Waa sida adduunku yahay anyway. Ilaahay soo dadka u abuuray weeyaan. So, haddaad xuntahay, haddaad fiican tahay ba. waa sidaa taa tahay oo so anyway Soomaaliland in waxba kama qaadi karto qofna waxba kuma samayn karo inta jecela ilaashanaysa ayaa fara badan waxaan ku leeyahay wax yaraaye wuu haa keenaba hawada